머리야, 내 원어 나. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون وحنير يا مامولها دوسي بوردين كابل مثلا مانتا ما دام حفظنا لبقى لبك دارنتاي وعي يسوقني مي أردي دي كوباد أما أقوه الرئيسي لما يسا دوك سيغان بوردين كابل لمتان غلاس كسي ديداد دوك سيغان دحاد أما يسا إسلام مركان عن أفرينو دوك سيغي سارة وقيبتان ديغان كد أما يسا إساقنا فريتان كدوك سيغي سارة إيا ماموس كاردان أما يسا دوك سيغي دحاد أينو مانتا أفرينا maamule yarda ku soo tabacay maamule ali maxamed askar ha ku soo dhaw een marka in ilaahay ba subhana wa taala mahadle waqtiga oo kooban een ima saamaxayna wax badan ma garanaysaa idaahdo een laakiin waxaan ku bilaabanaynaa mahadda ilaahay iyada oo ma garanaysaa een ay arday fara badan oo tiro fara badan ay ilaa 250 arday ay taagan yihiin oo dhamaantood quraanka kariimka iyo culuumta waxbarashada maadiga ba dhigta een ilaahay subhanahu wa ta'ala mahadale een waqti aynu dees soo marayna waa jiray oo arday tiray yar oo ilaa 3 ayaa walankii lagu bilaabay maanta heerkaas ay maraysa een marka kulli ilaahay subhanahu wa ta'ala ayuu uga baryeynaa dadkii ku tabacay cid walba lahaa inaan asmaadooda halkan ku soo koobi kareynin ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka ugu daro wax ku soo dhawaynaya gudoomiyaha guddida horumarinta degmada Ballymotan ahna gudoomiyaha jamciyadda anahda iyo khadar oo xir siyaasadeed runtii waqtiga oo kooban daraadii waxaan insha Allah waan soo ururinayaa runtii aniga farxad bay leedahay maanta hawshan markii aan bilownay 2012 bay ahayd hal fasal ama hal kalaas ayaan ka bilownay magaalada afkeeda oo imika macallin hooy u ah waa ilaahay fadligii maanta oo ay maxay ahayd 17 sano hawshaasi ay soo socotay maalinba maalinta ka dambeysa ay horumarti sii talaabsanaysay maantana aynu halkan u fadhino iyadoo dugsigii secondary-ga la furayo oo arday fara badan baa meesha ka qalinjabisay laakiin ardaydii hore waxay ku qalinjabinayeen ama iyagoo standard 6 ama iyagoo standard 4 ah waxa ilaahay mahadiya in qaarkood maanta barayaal ay ka yimid halkan iskuulkan oo ay dhageysanayeen imika oo quraankiina ay akhriyeen waxa ku soo dhawayn doonaa gudoomiyaha degmada Ballymotan Aadan Cabdillaahi waxa kale oo aan halkan ka dhiirigelinaynaa ardayda dhamaysatay iskuulkii dhexe ee loo gelayo iskuulkii sare loo furayo maanta maanta waxbarashadii run ahaantii waa inay meel sare ka guntadaan ayaynu maartay ku dhiirigelinaynaa ardayda yaray soo korsayayda dugsiga dhexe oo saddexa ku jirta iyagana waynu ducaynaa ilaahay maartay maalmaha kamid a inuu xafladdan oo kale u qabanno iyaguna ay hiigsadaan gudoomiyaha waxbarashada degmada Ballymotan oo iga dambeeyduna gudoomiyaha waxbarashada gobolka Marooda Jeex qaybta bari Cabdirasaaq ku soo dhawaada goorayn runtii maanta waa maalin taariikhi ah waa maalin aad iyo aad u qiimo badan farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu dhammaanteen kasoo wada qayb galo oo nagala soo qayb gashaan xafladdan qalinjabinta ardayda fasalka 8-aad ee sanadkan ka baxay dugsiga boardka Ballymotan waxa ogtihiin ardaydani waxa ay la kulmeen degmadii oo cusub oo imkaana qaaday iyo iyagii oo noqday ardaydii u horeysay ee dugsiga dhexe ka baxda ee fasalka 8-aad taanka u fariista weliba ardaydaasi marka loo eego iskuulada kale ee gobolka Marooda Jeex
waxay keenayn markis aad u fiican iyaga oo badankoodu ee positive ku wada baasay waxa mar labaad farxad noo ah in ardaydii aanu ka warwarsaneyn markay Iskandariga ka baxaan xagaa geyn doontaan ilaahay mahadii maanta xadhiga laga jaraayo oo dugsigii Iskandariga ahaa halka looga dhisay gobolka Maroojeex mudane Xuseen Dheere sharafna ay tahay waxaan joogay halkan iskuulkan oo aan ka badnayn wax yar tiro konton iyo lixdan ah baan gudoomiye ka ahaa alxamdulillaah weli waxaan gudoomiye ka ahaa iskuulkii oo maraya 200 iyo intaa iyo intaa waxaan ku soo dhawayn doonaa gaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland maxamed xuseen dhabeeye waxaan doonayaa inaan is-erey ka yiraahdo wasaaradda waxbarashada aan doonayo iyadana inaan ugu sii mahadnaqo sanadkan iskuulka ballimataan waxa weeye hadday tahay xagga fiidinka iyo macallimiinta iyo gunadaba oo arrintii urunta khabar ka hadlay waxa jira in qorshe ay soo gudbiyay iskuulka iyo degmada soo gudbisay oo wasaaradda u geeyney oo u geeyney wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Ibraahin Habane oo naga aqbalay oo ugu dadaal jiro dagaal ugu jira sidii miisaaniyadda qaranka ee 2018 loogu dari lahaa kaalmo dhaqaale oo runtii isugu jirta xagga wax weeye waxbaayta ee cunada oo ka taakulaysa iyo xagga gunada macallimiinta gunada macallimiinta Iskandariga iyo kuwa kaleba runtii wax ka qaban doonta waxa ku soo dhawayn doonaa Mustafa Garaad oo miisaanka xasilaadka ah idu ku daro waxay noogu filan waxqabad iyo midhihii ka soo baxay inankii yaraa ee inoo akhriyay quraanka ee Cabdi Casiis oo aayada kamida soo in aayadihii uu inoo akhriyay waxay ahayd hal yastaw ladiina yaclamuuna waladiina la yaclamuun deeshalayna reer miyi baa lahaa maantana waa kaa maxay ahayde midhihii iyo tacabkii la geliyey ee reer ballimataan ay geliyeen dhowr arday oo ka mid ah ardaydii aynu qalinjabinteena u nimi saddexdii arday ugu horreeyey iyo laba ka mid ah oo qur-aankii dhameeyey kuwa kalena kama dhacaa runtii kuwa kalena laakiin labada toos u dhameeyey ayaan iyagu shahaado siin doonaa iyo dadkii ku tabcay qaarkood kuwii ugu dadaalka faraha badnaa leh insha allah marka waxaanu yeedhayaa hadar xisme markis kardaa maanta ballimataan ay keeneen hambalya baan leeyahay ardayga kaalinta koowaad galay arday dugsiga sare dugsiga dhexe dhamaysay una gudubtay dugsiga sare waxa weeye Guuleed Ismaaciil Guhaad waa kaalinta koowaad ee ardayda ballimataan sideedaad ka dhamaysay waa qodob waa labada arday ee qur-aanka dhameeyey ka koowaad waliba galay maasha allah tabaarakallah maasha allah tabaarakallah insha allah guuleysadeer Guuleed wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa gudoonsiin doona labadii saabaalmarinoodba insha allah way maa masantay waxaan gudoonsiin doonaa u yeeli doonaa isagana arday kaalinta labaad galay Nuur Ibraahim Maxamed kaalinta saddexaad waxaa galay Ibraahim Cabdi Saaxib waxaan ardayda ugu dambeysiinayaa ardaygii qur-aanka dhameeyey ee labada arday ka mid ahaa kaalinta labaadna galay oo ah Nuur intaa waxay ugu dhan ardaydii aan gudoonsiinay abaalmarinta waxaan ugu horreysiin doonaa maamulahooda Cali Maxamed Askar maamul Cali soo dhow magaysaga abaalmarinaya wariiso wareegi amaalka ku gudoomi Cabdirisaaq Yuusuf Maxamuud gudoomiyaha waxbarashada degmada ballimataan ayaa isla abaalmarin gaara aan siin doona insha allah laba macalin oo dadaal fara badan muujiyey khadar wuxuu idiin sheegay 13 macalin oo ardayda ah oo macalimiinta ah oo qaabka waxbarashada ah intaa markaanu samaynay joogtada waxaan u garanay sanadkan labadii macalin ugu dadaalka badnaa inay yihiin macalin Xuseen Maxamed Maxamuud iyo Xuseen iyo macalin Sidiiq Cumar labada macalin halkan ay yimaadaan oo sanadkan u garanay labadii macalin dadaalka dheeraadka muujiyey maaha shaqadoodii ay ku wanaagsanaadeen
ودلال دهرانا وكو بدن انتي واجبك اهيد اساري هاد بو ماسين هاد بو ماساتي ان حسين داري وا وحب اللي متانت يا سوما يا ومراها حب اللي متانت ترسل وحي هذه هاد بو مرة واسيق ومهد لقيا وحال مهد لقيا دمان سراكيش الدولة ده ان صلابات iskuul kan sare ee la furayo ana waxa jooga waligaa maalintii la dhagax dhigayna koobanka aha aniga maxamed shabeel baa joognay marka waxaan aad ugu farxsanahay oo idin ku hanbaliyeenaya iskuulkii dhagax dhigiisan joognay in maanta ardaydu heerar ka soo qalin jabisay ay ku soo wareegayso dugsi sare tagayaan taas waa mid ta labaad hadiyad jeeraale iskuulada ka adagmooyinka dabada ku jira ayaa kaalmo ah hore gala waye wal iskala tagay aaladii qishka lagu sameyn jiray ee magaalooyinka waaweyn lagu shaqeyn jiray loo jiray ama Hargeysa ama Burco ama Boorama ahayd top 10ka imika sanadka waxa noqday iskuuladii degmooyinka dabada ka tirsanaa taasina waxay keentay markii qishkii la joojiyay ardayda waxbarata ee maskaxdeeda ku rida tacliinta inay noqdeen dadka aan aaladan isticmaaleynin waayo imtixaankii waxa isku soo baxsaday qofka maskaxdiisa laba arday oo midhiya مسؤولينتا وين تصنع مكان واحد يلا دولة جولد يا إبراهيم جولد إسماعيل جهاد يا إبراهيم عبد الساحل أو قد جمع أنت في صومالي من كود لني بعدين أنت في صومالي نجرا كحياة في عربية دي في إنجليزي وحقا بل إنما قصية إن شاء الله نحمده تعالى حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه ثم صلاة وسلام على المصطفى وآله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الضيوف الكرام يسرني أن أرحب بكم بخالص الود والترحيم نيابة عن الطلاب المدرسة المباركة لبلمة وخاصة خريجي في الصف الثاني في هذه العام سيداتي وساداتي أود أن أعبر لكم عن مشاعرنا المليئة بالفرح والسرور والسعادة لأن اليوم يوم تاريخي عظيم بالنسبة لنا لأننا قد حققنا هدفنا الذي كنا نتمناه كنا نتمناه منذ زمن بعيد أيها السادة Dear Ministers, Directors, MBS, the Mayor of Balimatan, the District Education Officer, the Balimatan District Diplomatic Committee, my respected teachers and principal, my beloved classmates and their students, the elders and the other honorable guests and dignitaries, first of all, let me greet you warmly and with the best Muslim greeting. Peace of Allah be upon you. My name is Gulad Ismail Guhad. I am very happy to stand in front of you to speak on behalf of the Balimatan Intermediate School graduates on this beautiful occasion. I am one of the many students who successfully completed their intermediate education and passed with higher marks in all subjects. Today, it is a very historic day. We shall remember for years. We are very lucky to be the first intermediate graduates on this of this school, Balimatan Boarding School, which is also a big plus for us. I cannot express my feeling and happiness today as we are promoting to higher level in our learning journey and secondary level. On behalf of my name and the name of these graduates, I am very thankful to all our honest and hard-working teachers and the school management, as well as all the other employees and staff of the school, including the board section. I am thanking them all for teaching us to perfectly learn this knowledge and to open our eyes to see the world. In this boarding school, we had everything to live on and all facilities we needed to learn, live and enjoy. To think our helpful community development activities another, we couldn't learn any and not make this achievement without their humanitarian support. Ladies and gentlemen, before we were enrolled here, we were animal herders and nomads in remote rural areas. We lived illiterate in the rural areas. And we had nothing of these fundamental human rights in access to education and learning. However, after we were invited here, our life. Maanta runtii kalmad kale meesha igama banaana oo aan ahayn waxbarashadii inaynu ka hadalno. Runtii aad baan u faraxsanahay, shucuurteeduna aad bay u degan tahay, uguna faraxsan tahay.
cid kasta oo ka qayb qaadatay in iskuulkani hiil galo ma soo koobi karayo raggii asaasayaashaha macallimiintii waalidiintii runtii oon aan ugu odhan karayo lama dhayalsan karayo dhammaantiin waa mahadsan tihiin waxaana labaad u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dowladda iyo cuqaasha iyo odayaasha safarka dheer u soo galay inay idinkala qayb qaataan xafladdanna iyagana waan u mahadnaqayaa dugsigii boodhanka ahaa ee ku yaalay degmada Ballymataan maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka waxaan kusoo dhawaynaynaa ardaydu inay ku dhigato halkan waanan u hambalyaynaa ardayda cusub iyo iskuulka cusub. Asalaamu calaykum.